isku dhacyo sababayay burbur hantiyeed iyo dhaawacyo ayaa dhex marayay maalmihii ugu dambeysay booliska Sweden iyo dadka muslimiinta ah ee ku nool waddankaasi. Kadib markii uu magaalooyinka waddanka Sweden Rasmus oo dhalasho Swedish iyo isku haysta waddanka Denmark ah, ka sameeyay gubitaanka kitaabka Qur'aanka ah iyo aflagaadaynta suubanaha Maxamed Naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, oo ay dadka muslimiinta ahina arrintaasi aad uga cadhoodeen. Haddaba ninka lagu magacaabo Rasmus ee falkan sameynayay muslim macaybka ahi, maxaynu ka naqaanaa noloshiisa? Muxuuse uga jeedaa arrimaha kan? Warbixintan ayaa waxaa igala qayb qaadanaya Xasan Diri oo ah garyaqaan u dhuun daloola sharciga waddanka Sweden, iyo Xamdi Xaashi oo ah xildhibaan u sharaxan gobolka Eastergötland ee waddanka Sweden doorashada fooda inagu soo haysa. ugu horreyntiina garyaqaan Xasan Diri ayaa waxa aan weydiiyey waa kuma Rasmus? Ninkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Rasmus Paludan, waa nin asal ahaan kasoo jeeda dalka Denmark, isla markaasna ah Swedish oo dhalashada Swedishka haysta. Ninkani profession ahaan waa lawyer, sharciyaqaan ah, Denmark buu ka yahay lawyer. Taas waxay keensaa waa nin yaqaana loop holiska sharcigu uu leeyahay iyo sida uu u heli karo ogolaanshiyaha mudaharaadka. Wuxuu leeyahay uu samaystay xisbi Denmark uga tartamay inuu soo galo baarlamankooda doorashadii ugu dambeysay ee 2019 dalkaasi ka qabsoontay baarlamanka. Wuxuu ku sigay wax yar buu ku sigay inuu soo galo dalkaasi baarlamankooda. Ideologiyadda xisbigiisu Strom Kush xisbiga la yidhaahdo ee uu samaystay waa mid ku salaysan uu nacayb iyo islaam nacayb iyo dadka aan asal ahaan kasoo jeedin Yurubta ama aan indhaha bluuga lahayn sidiisoo kale aan u ekayn. Wuxuu caan ku noqday inuu kitaabka Qur'aanka ah sharfan kolba meel ku gubo si uu u provocation weeyo dadka u kiciyo oo u tusa dadka maxay ahayd anay inooga dhigo ama dadka islaamka uga dhigo dad dagaal maahina aan wax kale aqoon. Maadaama uu jahwareer iyo isku dhac ay ka jirto waddanka Sweden oo ay iska horimanayaan booliska iyo dadka cadhaysan ee ninkaasi falalka uu samaynayo kasoo horjeeda, maxaa la gudboon dadka muslimiinta ah? Ayaa waxa aan weydiiyey Xamdi Xaashi. Muslim ahaan, Soomaali ahaan, horta hore waxaan u baahannahay in aanan ninkaaneeto falkan qaabka daran oo dabcan dhaawac weyn u keenayso maxaa la dhahaa annaga ahaan muslim ahaan ka Soomaali ahaan dhibaato badan u keenaysa in aanan ninkaaneeto aanan siinin fursada ah inaan aan waqti aan siinno ama attention aan siinno. Sababta asaga wuxuu u socdo waxay tahay in attention uu ka helo, in uu muujiyo sawir khaldan, inuu ka muujiyo ummadda muslimiinta ah inay yihiin dad dagaal u socdo, dad aanan ahayn dad raacayo sharciga ama nidaamka waddanka ka jiro. Asaga wuxuu u socdo waxay tahay inuu cadowtinimo dhaliyo, inuu nagu diro bulshada aan ku dhex noolnahay, inuu naga tuso sawir khaldan. Marka dabcan qof kastoo muslima, qof kastoo islaana wuu ka damqanayaa in maanta kitaabkeena nagula horgudbo. Laakiin haddana sidaas ay tahay, waxaa fiicnaan lahayd in guriheena aan ka joogno oo aanan waqti dhanba aanan siinin oo arko in dadka muslimiinta ay yihiin diintooda markasta ay wataan, oo marnaba diinteena noqoneyn wax la baabi'in karo. Booliska Sweden inay ilaaliyaan oo ninkan ay waardiye ka ahaadaan isaga oo gubaya kitaabka Qur'aanka ah ee Kariimka, sidoo kale aflagaadaynaya suubanaheena Maxamed Naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, maxaa u suuro gelinaya arrintaasi? Ayaan weydiiyey garyaqaan Xasan Diri. Waxa uu dalkani leeyahay constitution ama dastuur, dastuurkaasi waxa udub dhexaad u ah xuquuqul qawlka, inuu qofku wixii uu rabo uu sheegi karo una qori karo. Wuxuu waddankani leeyahay xuquuqda qoraalka ama xuquuqda odhaahda qofku wuxuu doonaya inuu idhaahdo ta ugu da'da weyn le caalamka oo dhan, oo 1700 ka soo bilaabantaa taariikhdeedu sharcigaasi xilligii la baasgareeyey. Yttrandefrihetsgrundlagen bahasha la idhaahdo ayaabuu adeegsadaa, macnaha inuu qofku wuxuu rabo uu sheegi karo, wuxuu rabana maxaydaanay u soo bandhigi karo, mudaharaad uu ku soo bandhigi karo. Sidaas taas isagoo adeegsanaya ayaa wuxuu ka dalbadaa booliska ogolaanshiyo
inuu mudaharaad sameeyo oo ku sameeyo waliba si uu u kiciyo dadka Xamdi Haashi ayaa waxa aan weydiiyay maadaama uu ay dumarku calaamad san yihiin oo ay xijaaban yihiin oo laga garanayo dadka muslimiinta ama cabsi gaar ah ayaa soo wajahday horta hore markii aad tahay qof dumar ah oo hadana muslim ah dabcan waa ka muuqanaysaa bulshada kale maadaama aanahay dad yani muuqalahaan muuqdaan inaanahay dad muslim oo xijaaban nahay oo dharkeena aan xiranahay way ka duwan yahay dharka dadka kale to marka taas way keeni kartaa in yani si gooni lagu fiirsado wayna keeni kartaa in qof يعني دينع مسكحيا أنا نعرف ما تخبين وعذبت إن ماذا يعني آد وجب وحده عم نعاب جوني وقبضتك مسلمين تأه إن أو يعني إن أو يعني أتاك قصة مايو عم إن محل دها وسكودا ينو سحون ولا نخمة عم إنو أريحون أو كودها ويدعي كرتا إن مرك مركز توي نخونسها يعني و يعني دفاع وكوجريا ومركز تاس وكفكر إسا ugu dambeyntiina garyaqaan Xasan Deri ayaa waxa aan weydiiyay maadaama ay yihiin aqoonyahanka dadka muslimiinta ah ee ku sugan wadanka Sweden waxa ay iyagu dadaal sameeyeen oo su'aal u naagsan laal in xisbi aan ka mid ahay in xogaynta waa lean shopping list la yiraahdo xisbi local ah ayaa waxaan in soo qaadnay oo kaga wada hadalay in imika in aan soo jeedin sameyno oo heer hoosaadka degmadeena aan ku soo qaadano wax ka bedel ku sameeyno oo ka bedelno niraahno aan mamnuucno in buugaagta guud ahaanba lagu gubo meelaha public places ka arintan waa arin taariikh dheer leh in buugaagta la gubo iyadoo dad laga gacariisinayo oo birigii dagaalka labaad ee adduunka Holocaust markii yahuudda la leeynayay buugaagtiya way qoreen yabay dadkii naazistayaashi ay sameen jireen maadaama ay taariikhdaas dadka xasuusinayso in laga mamnuuco lean shopping in lagu gubo ayaan soo jeedinaynaa ka xisbi xaalana lean shopping listan